dadkiini soo dhawaadaan idin leenahay haddana waxaan ku soo dhawaynayaa barasaaxda gobolka sool asalaamu calaykum gokolmiya ee maanta oo dhan u taagnaa soo dhawaynta guddoomiyeyaasha iyo golaha wasiirada halkan maraya mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idiin salaamayaa waadna ku mahadsantihiin ballankeennii iyo axdigeennii ahaa xisbigeenna kulmiya inaynu codka siiniyo soo dhawaynta waad ka soo baxdeen ballanka soo sidi maaha soo sidi maaha wakiilada baasha maxamed faarax iyo wufuudda ballaadhan ee heer wasiir iyo heer xildhibaano labada golebale iyo agaasimayaasha iyo guddoomiyaha gobolka sool xudunta boqortooyada guud ee gobollada waqooyi ayaanu idinku soo dhawaynay. Halkani waa xuduntii guud ee gobollada waqooyi looga talin jiray weeye. Boqortooyadii guud waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Annagu maanta waysa sheegannaa waxaanu nahay dalkiinnii, degmadiinnii iyo dalkiinnii iyo dadkiinniiba ku soo dhowaada aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gole boqor, magaalo boqor, magaalo gobeed, magaalo haddii rabbi idinkada meeshii soomaaliyaba looga talin jiray, waayo markii calanka soomaaliya lasoo qaaday waa meeshii ninkii yidhi ilaa reer waqooyi waa kale ka galbeed inaga xiga ayay saaq waa yar fuduud yahay marka aan geyno xamar waa ninkii lagu yidhi laaya garaad ay waran lix bilood haysanno, lix bilood umushaba waa la afarta bixiyaaye aan lix bilood haysanno waa ninkii yidhi buu ahaa, halkan ninkii ku dhashay ee haysan jiray buu ahaa, boqoradii ugu waaweynaa buu ahaa, reerkan waa reerka ugu goobaysan ee ugu martisoorka wanaagsan ee ugu soo dhawaynta wanaagsan ee sharafta mudan inda weyd baanu kala yar goonado waxooga yar ina dhex mareen oo buuqiiye reer laga maarmaya maahe waa lafdhabar. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa halkan waxaa na hogaaminaya labadii guddoomiye, guddoomiyey baarlamanka iyo guddoomiyey xisbiga oo musharax madaxweynaha ah. Ilaahayna waxaanu rajaynaynaa saa ugu soo baxdeen inaa codkana ugu ridaan. Waxaa kaloo jira waxaa la bixinayaa kaadharkii reer waliba wuxuudhaa intaasaanu leegno annaga dadka ugu fara badan kaadhkuunbaa lambarkiisa laga egaya reerku intuu tiradiisu yahay, ilaa wuxuu yidhi laysma tirin jirin dadku waa laysqaldi jiray reerka saxa iyo reerkaan saxa ahayn kaadhkuunbay ka soo baxaysaae ayaa ka marinaya halka. Maasada canaad uma marsho iyo ceeb nin kala doon caqliga aan bislayn ba wuxuu doono caarada caadaystayaalba iska jira cayda laasimay aayo caariyo rag buu ula galaa lagu canaantaa ee ansakaygu waa culus yahay oo ma laha ciirciir cashar baan u mariyaa naflaha caafimaad tara marka say caruur cilooliyo caruur ku cimro qaataane maantana tiix baan curinayaa lagu caweeyo. Wax badan baa la kala cayriyey ay kala cilaalayda cillad bay ku kala raagtay iyo ciil ku gaamulaya way kala cishiimaynayeen cudidahoodiiye iyadoo iscalool diidan bay kala carowdaaye sidii ay u kala caymaday baan laysu soo celin. Ninkii shacabkan cayntayn lahaa soo cimaamadaya haddii uu rakaabada cuskado waydin ciiltin iyo carrigeenan ugub bay shirkada soo camilayaane cambarkaa badaha ceegan iyo ceelashay qodi iyo ciidday ka soo saarayaan dahabki ceedhnahe ciyoonbaa la wada tuuraya dhiisha caydhahe u codeeya maanta rijaal culisi jooga waxa gobanimada waanu idinku naqaan waynu kala guursan jiray waynu isdhalay dhaleeyaynu nahay waxa weeye wixii wilaahay waa mayray subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa la yidhi laba goboloo walaalaa oo isku dilay jiray ilaahayna nabaddii u soo roog aad waxaan filayaa horeen la idinkuma imaan maamul dowladeed iyo mid xisbi oo idin yimid midna ma jiraan laba arrimood baa sabab u ahaa xaggeennana waxbaa sabab uga ahaa xagga kalena waxbaa sabab uga ahaa xaggeenna waxaan u malaynayaa sababtii yaro fududaato inka saaray wada dhabaan xagganna waxaan u malaynayaa lasaan soo dhawaynta iyo waxaa aad samaynaysaanna ficil ahaanna waa la arkaa war ahaanna wixii idinka dhaban odayaasha sheegaya qolada wafdiga ah muuse mid baan leeyahay xukuumadda haddeed talada haysana mid baan leeyahay xukuumadda waxaan leeyahay wax la geliyo
وحن بعد ستة أنت هذا ركعت وأنا إني لا هذيو ما لا يدوك ما لا هين دجاج شيء ناسو مل دولة دستور ما تشرين قبل خلفت كيسة مل دولة دستور تدمر السنوات حكم كاكلمية وقعدت كوي مغلاني أفترن إيه صار وح الله تعبت ما لا هين وح ليه هاي وح كتب ذن بالي ذي كسوقي وح صائدينا حوار وح صائدينا حكمنا وحايدين مكا وزيركا حكمنا مكا وزيركا نقولنا حرام والله مرة هاو حالي هاي هذا حكومة هذا الجوتة موسو حالي هاي موسو حسبك ما انت عقعتك وهايسو على كان لك بتاقنا ولها دايق وح على وقروه ميشا كداق من شنو نلقى كان لك علم بتكو ذاك نلقى كان لك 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 ستح عمان داك التاقنا هذا قالوا وحان كلاي هاي een waxa ay raatay maanta ee xisbigaad gacanta ku haysa mushaar xabaad hadeer tahay wax lagu gashado mooyaane wax badan oo hadeer lagu waxaynaa ma jirtaa filaya waxaanu ku raacinana waxa laanu ku raacinana waanu ku shaqaynaa soo saarnaa waxa laanu raacinana waanu la shaqaynaa cid ku door cid ku bedelayna isagoo waxaan idin ka sheegayaa Soomaaliya nin jooga oo siyaasiya oo musharaxa oo bulbaanta wuxuu yaqaanay wuxuu yaqaanay wuxuu ahay yaqaanay kowu yahay isagoo nin dhalinyaro oo sarkaar ah ba talaax la geeyay markaas ayuu dareen wish ma tan sidii dareen wasta mariya qaado sarkaal buuha celinaya aadiyaad barid ku baal celinaya soo dhawaynta walaacsan waftiga aan ka mid ahay labada gudoomiye ugu horeeyaan iyagana waxa leeyahay soo dhawaada ku soo dhawaada digmada sidii ragii hore u sheegay haddaba laba qodob oo ka waqtiga yar iyo madaxdu badal hadalka inta badal madaxdu yaanu deynaya mid waa kaftan labada waa dardaaran mid waa kaftan oo nin ragaan halka maraya waftiga nin ku jira maalinta way la kaftan anagu argaysa joogna marka aanu ku wada bari baan aadayna gooladaas ka halkii loo furaya waa nin kaftan waa nin dadka kale qaala wuxuu ugu yiri war qoladan idinka ay qoladan idinka waliba dad cadeey marka ugu qolada ma arasay horta sidii wuxuu mucaaradan waa aragna abaar bay ku qabaa dawladda waa weyn bay ku burburiyeen sida wax loo taageero horta loo yaqaan iyo waa ugu dhibban xaggii ma isugu dayna waa soo gaalayna marka aad iyo aad dadbaan toobaadsantiin waan saydiin sheegayaa taageeradu inta kuway arka laba arrimood baan idinka baan celinayaa markii isugu keen dambaysay midna waxay ahayd kaadhka lagu codaynaya diiwaangelinta annagaan idin wacyi gelin fikrada walaasho fikir iyo siyaasiyo jiray oo aanaan idiin iman inaan sanaaduuqda iyo anagu mar idiin wada nimin sidii aad u soo dhoweyseen xamaasadii aad ku qaadateen tiradii aad gaarsiiseen markii dambadaa tiradeen maxaa farow inoogu imaan weyday taa waa idinka mahad celinaya laakiin waxaasi waxay wax tarayaan kulmiyana aad taageeri kartaan muuse iyo cidda rabtaanaa soo saari kartaan ugu muhiimsana waa kaarkii tiradii aad qaadateen inaynu qaadanno kaarkii waa la furayaa u diyaar garooba yaa waxba inaga baaqanin marka weli ma dhowo intaanu qorsheeyay aan jabaadaahe hadeer maaha waxaanu ka aragnay hoobtii waxaanu ka aragnay caanihii geela waxaanu ka aragnay hidiya dhaqanka halka yaalla waxaanu ka aragnay farihii ilaa meeshii aanu soo lubaynay walaalayaal waxaanu maantiidi ku waanaynaa waxa weeye olole lama gaadhin laakiin kaarkun bal qaadanaya sidii ragga igu horreeyba ay sheegeen waxaa loo baahan yahay faraha maanta o dhan laga sheekaynayay inuu kaarku inoo muujiyo ayaa laga rabaa meeshaynu codka siinaynana waynu garan doonaa oo laydiin tilmaami maayo xisbigaa talada haya weeye wixii uu qabtay wax ka badan ayaa la qaban doonaa haddii ilaahay ka dhigo annagu reerkan iskuma cusbino asxaab badan baan ku leeyay ilaa markaan dibadda jooga aan lahayn waxaa ka mid ah cabdisalaan dhangub oo ah ninka tacliinta ka asaasay magaalada lasaano tungub cabdisalaan saaxiibka weeye mukhtaar saaxiibka weeye aad iyo aad baan asxaab badan ugu leeyahay marka waxaan idinku waanaynaa walaalayaal kaarka in aad iyo aad iyo aad loo qaato ninka halkan jooga anigu daraasad baan ku soo sameeyey anigu waxaan ka tegay kii dadii ku xiga baan ka tegay waxaan ugu tegay inaanan ku aamini karin dalkaanu ku aamini karin ninkaasan anigu naftaydii iyo dalkaba ku aaminay waa in loo codayo asalaamu calaykum runtii waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aa u soo dhaweyseen waftiga ay hogaamayaan guddoomiyaha baarlamaanka cusub iyo musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga kulmiye sida aa u soo dhaweyseen qiimaha badan ee aa u soo baxdeen ee kalgacal kale walaaltinimada leh ayaan idinka mahad celinaynaa waxaan ilaahay ugu mahadnaqaya
saaka waxaanu ka soo baxnay la saaxiibna ma kala aysan waxaan idin balan qaadayna inay cadaalad timaado waxa yaree Soomaaliland yaala in gacanta la wada geliyo inuu cadaalad ku qaybsamo inaan qabyaalad isku dhicin inaan qabyaalad isku riixin ee sidii ilaahay inay nagu ogaa ingiriisay nagaga tagay wixii aynu wada lahayn aynu arraa ka fadhiisana markaanu hargeysa ka soo baxaynay labada odayna wadnaa midna guddoomiye ku-xigeen buu ahaa baarlamaanka ah midna mustaqbalka musharaxa madaxweynaha weeye baashe maxamed amagaadi ka furannay kursigii labaad ee dalka ayaanu saaga keennay isagoo tunka u saaran oo ah guddoomiyihii baarlamaanka idina waxaan idin soo gaarsiinay guddoomiyihii labaad dee isna halkii uu doonaynaa gaarsiisaan idinkaa la idinka doonaya waa muuse biixi aad iyo aad baa usalaamatiin usalaama dhowaan baa marka oo afar sannadood uu fadhiyey tahay laakiin intii aanaan aqoonin nin gacanadag buu ahaan jiray wuxuu ahaa nin gacankool markii aan leen sharabta ahayn dabeetee iskiisa waxaan noo bixinay maxaa runteena cabdalla xasan qolada ku dhadhow weye taliskiisa ugu dhadhowna khusuus sidaan noola tirnay kolkaa laakiin maanaan aqoonin inuu xagga faleex nagaga yimi maanta halkaeegu muusan wuxuu ahaa kaar qaadashada wacyigelinteeda kaarka qaadashadiisa waxa uu ka dhigan yahay waxaad ka mid noqonaysaa inta ka talinaysa mustaqbalka Soomaalilan sida uu noqonayo saddex bilood kadib adigaa go-aaminaya inagu isuma talino dalweyn wada tashana dhammaan marka laysku wada daro ilaa halka ugu dambaysa inteenu codka bixinaysaa ayaa xaq u leh inaynu soo saarno cidda aynu talada u dhiibanayno aynu hogaaminayso ciddaasina waa cidda ay ku xidhan tahay haddii alla yidhaah sida uu u ekaanayo iyo dowladda aynu dhisi doonaa noocay noqonayso labaa isu kii berberiyaan waa hogaan adag oo u badeeday inuu wax saxo oo dadka garanaya oo dalka garanaya oo dhibaatooyinka caamka ahee aynu wada leenahay yaqaana oo kuwa inoo kala gaarka ah ee hoosada inala garanaya qofkaasi hogaamiyihii markuu ka soo dhex baxo ummadna waxaa la yidhaah waa qof ka mid ah ummadda ama dadku ka mid yah hogaan jilaysan doorkan ma baahin soomaalidana waxay tidhaahdaa maalin baa urbaa dhaamiya anigu maanta waxaan qabaa xaaladda Soomaaliland intaan xogaalka u ahay mucaarid baan ahaa intii walba midalba waa ku shidayu kolkan doonaa reer buu hoodaaba noqdaa waan ka baxay saa qaba oo kolba ciddii aan israawa laga gardaray ama waxbaa ku ceysan ayaan iska raacay oo gudkana waa isaga batay oo waxbayba yaaba in halloo midig layleeyey dee anagu bad qaba la yidhaah adiga muxaafid iyo mucaarid way u garaacoonana waa iska ogolay marka waxaan idin leeyahay halkan deegaan gurigii anigu cali garaate oo abaala irxamay ragga aan maqlay iyo garaadkiibuu dhalay garaad cabdigani labadaa niman aad taariikhdooda iyo dacda garaad cabdigani waaban arkee awaaleahay labadoodaba waan arkay haddaba xurgufaha reeraha westood aniga macno badan ima sameeyo laba nin oo wada dhashay isuga faali karaan waa in wax keliya waxna isma dheera laakiin rasuulkeennu waxa la yidhaahdo daatabeyn rabbiina sugayay waxaan u yeedhayay wasiirka wasaaradda caafimaadka waxaan si weyn idinkaga mahad celinayaa sidii mas-uuliyiinta iiga horreysay sheegeen
sida sharafta leh ee wanaagsan ee aad noo soo dhaweyseen aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa. Waa markii labaad muddo saddex bilooda ee aanu halkan imaano. Saddex bilood ka hor anagu aad u tiro badan oo wasiiro badana ayaanu halkan imid, iyo maanta labo meelood iyo laba dad oo kala gedisan bay weeye dhulkaad loo tamareen runtii waxaad markii hore ku abaara oo qalaban waa dhibaatay oo colaad xun ka jirto oo dad ku shoogsan yahay oo qof qof la hadlayaanu ku jirin saakaanu baxnay sidaa xali waran cadda ka warramayay waxaanu marnay dhul qurux badan oo beridii hore indhaha ka soo boodayay markaanu eegno dadaad qurux badan oo barwaaqa ilaahay nooca dhigay iyo dadaad aada u qurux badan oo nabaddu geedkaa la eg tahay nabaddaana waxaa keenay ilaahay iyo dadaal la sameeyey xukuumad iyo shacabba loona mahadcelinayaa ciidamada jooga meelihii dagaaladu ka dhaceen oo aada u ilaalinaya nabadda inaanu soo aragnay. Intaa markaan ka baxo waxaanu maanta halkan u nimid inaanu idinku baraarujino qaadashada kaarka oo bilaabmaysa berrito haddii alla ka dhigo inaad kaarka qaadataan. Kaarkaasi waxa weeye wuxuu awood kuu siinayaa inaad codayso, codayntaasina waxay awood kuu siinaysaa inaad hesho xuquuqdaadi in aadan baryootabin oo waxa loo qabtaa tiraahdaan. Waxaanu hadda idinku nimid waad isdiiwaan gelisaan, inkastoo sidii la rabay aanan isu diiwaan gelin markaunahayrumaatay, laakiin hadda waxaanu idinku nimid intii yaraada isdiiwaan gelisay darteed nabada qiimahaan idin sheegaya idinmaanaan imaadneen hadda idan diiwaan gelin samay waxoogaa inaan isdiiwaan gelin. Laakiin waxaanu u nimid in intii isdiiwaan gelisay oo aanu u baahannahay aanu ku dhiirigelinno inay kaarka qaataan, sida aanu iminka idinku baahannahay ayaa marka xukuumadda cusubi timaado ee aad codka ku leedihiinna laydinku baahanayaa. Waa la ydiin khasbanaanayaa mar walba, oo waxaa la odhanayaa haddaadan waxaa iminka qaban guddoomiye musabix markuu madaxweyne noqdo wuu ku khasban yahay inuu waxka walaalkan ka muujiyo isla walaala u sii dhigto oo codka kala bayr u helo mar labaad. Midda kale, Soomaaliland qabiil qabiil way ka gudubtay oo waad ogtiin wax isaaq la yidhahda ma jiro. Isaaqana dusha iska saaraysaan beribaa awrka lagu kacsaday. Iminka waa sida cali waran cabdi sheegaye, waa sida ingiriisku laga tegin. Waxaan inahay qabaailkii ingiriisku ka tegay baynu nahay. Isaaq day kanu tegin ingiriisku wuxuu ka tegay habar yoonis habar jaxlo habar ogo dhulbahanta warsengeli arab ciidagalaadiise sabarood qabiiladaasu ka tegay kuwii baynu maantana cid bini aadama oo inaga dhul weyn ama inaga tiro badana ma jiro. Waxaa lagu kala adag yahay waa codka, codkaa lagu kala adag yahay. Haddaynu dhulbahanteeraan si fiican isu diiwaan gelinno qolo inala cod noqonaysaa ma jirto. Haddaan si wacan isu diiwaan gelinno cabdi qaawre imika kamadu sheegay waynu toos baynu u qaadanaynaa madaxweynenimada, waayo fursad weyn baynu haysanaayo habar habar ragtaa kuma jirto. Salaamka waxa weeye aynu ilaahay haddayna dhaaftay hadda afartamayo kun kontamayo kun baa isdiiwaan gelinno. Haddii aad ka dhigo shan sano kadib baynu si fiican isu diiwaan gelin doonaa. Laakiin intiina hadda isdiiwaan gelisay kaarka qaata aniga runtii farxad bay ii tahay. Soo dhaweyntiini waa idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan, farxad gaara way ii too reer awowgay oo sidan u soo baxay oo maanta ismuujiyey oo runtii weliba nabadna qaatay calankii labada midaba lahaayee guusha u dhawaana sita. Aad iyo aad baan soo dhawaynayaa kulmiye, aad iyo aad bay farxad gelinayaa. Dhulbahanta waanu isdhalnay
هذا قلنا يا رب هبروا ما قالوا كل يوم وين نبي أنا وحنا دول ما تبغون ما نشأ فاضم تبغى بعد الشيء وحويا إن إذا نحرى حتى اللي نبغى أنتي صدق حريم ما نوع عطينا يا بدي كل ليد وين لي يلا وقرينا حماسة الله هنا وين لي يسات كين تينا وين لي نو تاين ودقى شو وين ما أنت واضح كسان رمتي وأنا لسه كتبي أنا قبل وقت هذا قار كل من ميربان سقطت إنه أنت بارو هذا وهنا ما حاجة هذا نقطة دقائق ما حاجة وحبر شو حبدي حلمة حبدي حلمة وحلاه وحسو كرسا ويوم ما كل أنت ويل لكم هذا شو سواري لا ما سواري لا كرسا تام هذا حوالا لا دورته بارا ما هو دورته بس كلامه بيعرض في تاريخ سواري لا يجو بريك السوق لبراوي وحلي iyey oo la hirgelinayo u jeedoyinki yaa kii daara ee daraawishti sidoo kale hada sabarada waa taasan waa la wada ogoriya waa lagu faaraya ismaaciil miraad ha la weyn marba sheesha waa ilaahay u kiisa waa is weeyay ama waa yes ma waa hada qarna waa arag laga qarna sabarada iyo hadduna kaaba arag uu ku soo jeedo waa la dhigay waxa khilaafada ahaayeen إسماع أبوان مديسة يا عبد ديسة يا سوان تسوعة نتمنى ورد تاريخ الهلكي سكري وأخذ شبارة للغفارة وأقول إلا دستور كوية وأخذ كوية تبقى حيسا وقلت بقى لا بدأ لكن مبادئين لا بدأوا مبدأ دستور كوية لا بدأوا لكن قلت بقى لا بدأوا وقوة عام لبدأ لك ربو بجدا وأقول حقي هل جاكي حزبورة إلى أوريمارة وشعبنا في سنة العين كأس المنقصة قبلية تروحي لسا أجازي وحمش الزهدية تراويت أبنى وطاير وطاير هايدي أروح أقرار بغي إنا اللي رأينا صديقنا عن السود نوي ورغب الله سبحانه الله من رمي ذنب الله بقر رأي قرارات كيسة لغي هذي كلا هل كان دار الله صوم مغي خرارات بو بعد بل يوم خرار ذاري لكن هو تشيدي يبقو شاك بطي لغا ضبع ساسوا أمد نتكاري هذا ما سنة معين حبيب جاهم كي يحب كرار سلا يوم بكر دقيقة دقيقة أنا بني بعضنا وذا جاية جا يجرأتك نوجو إلى حرمت إلى نوجو من إن جو بارك هي إن جو أكبر إلى جرار عبد القادر جرار على شاو الله هاريجا مجال الله سعدي ما شاء الله الله سعدي حبيب سيدنا الله سعدي على خليفة نفتي سلاش وأنا أقول لك أن أنا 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 هل حصل هنا سوء عليا نبات بانا نوان نبات كنوان نبات شركة مروحة يكيبر قراء إسلام نبريس هاي بودوه كهرة عدل قرر على عاكرة تسوية تحيي تاقد الدوية قلتلي حاجة هاي بحيبو سوالا كيبو الدائي دي كمان دي كيبا كلا وينو ساعة كلا وفي ساعة معها لكن دارين بوحة او اه قراء وحره طب ما دول وحوه بره ونرى ترى المايو ونروح اسمح ترى معها ونروح شايدان كاري يا بنت الله يا بناي يقال له رسول يا سلام باي لا تكدر انت اسم ثلاث وقت ارسالة انت ابو شهر اسم ماريو وين كوفي يفرس كوفي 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 كياتي إيه كيف كنا عبا ما قصنا سي عبا ما تبني إساق ولك الرسالة معها عبا ما كنت عيدا تسال ورعو إذا انت ريال مو يعني إذا يا الله هو كبقنا هو تاريخ مدعين حتى إذا أنت أذن يا ربك وحبين يدين بعد ما قلت لك كان أنت على الأول تصمع تاريخ لنا هاي سادتي محاولة أمك محاولة ميارين هدول السؤال لنا ولا يا سؤال لنا إذا كان مرض ترى دين الأول اللي قام مرض عدو دين اللي قام مرض نقاري دين اللي قام مرض وحوار شهر اللي قام مرض من يحن ضد إذن الله هذا هو اسم مكسر جدا للشيء غير اسم حتى أنا ولا سوالي بعمر عبدنا ده ذكر صح ورسوالي ما لبعير سوالي وابو قاضي
Soomaaliya shanti dad soo dooray kuwii ku dhintay soo horeeyay odayaasha dhan aad ka mar qaatiye dadka SNM aasaasay ahay ee maanta dadka qaar ka soo dhacay soo fadhiya war Soomaalinimada aan ku dhaadanay yadigeega Soomaaliyeed iyo kii muslimo labadoodu waxaan tirsanayn kul ka baxay haddana ka baxay mustaqbalka ka baxay waxaan sheegaynaa sir Soomaali Soomaali ku qorsa halka ay u dooranayno dadka qaar ee u shaqay saaro sababeena Soomaali sharaf la koorina sababeena Soomaali Soomaanta ay tahay meel ay joogtay oo kuliya tahay ma qaatee Soomaali ka wada salaaha kuntu waxay tahay sababeena maalintii Cabdulkarim iyo Sheikh Daahir iyo Qaal Qamar iyo hadii odayaasha ahaa ee beelay jiray burxo ee Al-Daahir ee la yiri maanta waa hadii ay kooxda isku dhacay oo iyadii isku gureyso dadka la imaan gelinaya ay dhexdeeyaan keenin la soo noqono oo inagu qarqabayna istaagno anigu waxaan aaminsanahayeen balaaran madhay inay tahay Soomaali dib wax u noqonaysa ee rajo ku leedahay inay taa tahay wixii la waatan sanadood baa aanay rabayn dhexdeeyaan waxa ka soo baxay dowladda oo qoyi oo sagow soo roobay dadka tahay war maxaa la maleeyaa xamar waxa ka dhacay dhulka walaalay ilaahay ha ka saaro raayiga oo dawa kaaso waxa ay qorsheen ma jiro haduu naga qasay idinka soo baaray kaale odoo xasan ku tala laakiin shaki idan cid la ugu dhawanayo anagana dhigdhigay dhex naga soo gali man mihi dad Soomaali ah ariga aad baan u qoray waayo waa ariga marka meel aan badan ugu yahay kaasina u jeeda kaantaas aan kaga tagay kalabaadan ku deeyay waxa weey arintan maanta joogta ayay dowladda maanta joogtaa waxa la doon doonaa aad rajo ka daday waxay ahayd walaal buu ahaa inaad si diiwaan gelisa maama maalo raala saxan ka sheegay oo nin saciid kharajiya laa martari aan jiray ii sheegay bariga aan daraawish tahayn arrinteeda qoqoy aan maanka la soconay ayaa wuxuu wuxuu nin baa dhoofay deegaanka ka mid ah wuxuu tagay marka buu raaco si maamul boqoy jaayl wuxuu tagay jaayl soo maray wuxuu ka yaabay wuu soo noqday laas aanay ku yimid jaayl ka sheekay nimanka ka sheegantay leeyihiin weli bilaab bay taalay oday aanay isaga dargay oo halka jiifo oo intuu jagay jirayse cirkayga dayaxay walyaa ninka ayaa ka warhaday jeero sheenu shir xurub ka bayay sheenu shir xurub ka bayay dadka hadda maanta soo keenay xayibay oo codka qaadan lahaydeen ee sagaalad ku xabalay imtixaan waxay ka siinaa ilaa codka lagu baxay dadka ka baxay waxa rajaynayaa badaw qaba inay Soomaaliya wax wada yeelato inama afcadanina inuu dagaalkiisa ku eegaado qofqof doomo hudura inama afcado dhaqaalaha ku kori maayo ilbaxaynu ku kori maayo caafimaadkeenu ku kori maayo geeska ku kori maayo ugu yaraan sidii annaga soo gaadhnay ergeynada ee iskuulka boorka ee sheekh iyo cabdi iskuulahay ka kadibna tasaarood iyo ka buuxa ka yimid iyo ka kayn gabiyay oo maraya dadaha ee kaarka tagay ee rag soo galay saacad maanta si gaar ah ee shirkadaha la wada sameysanayay ee wax la wada dhisanayay ee walaalaha oo ahaa oo wax la heli karo intii soo taabay iyo bacluuda laakiin soo taaba isagu baa isu fiirsan dowladnimo wax ku jirta oo wax qaba inaanu aad iyo aad idinoo ar ka soo baxo shakiga hadii wax kale aanu qaadan saaday fagaaraniga weydiiya waqti hore xasaadi qaso anagu dadkii buu taasaar waayna waxaan ku soo dabagalaynaa codkaana maanta kaalkana maanta warshada ka qaybta mustaqbalkii horeer waa kaa buur ee inaynu wanaas bisno kuwaana u gurmanno dariskeenana walaal iyo waxtar ku noolaano baryadana ka baxday ayayna soo gaaday iyo gunnimada ay maalgeli jirin ee aynu qaarinay hay-adana soo gaaday waxaan rabaa qabto yacni laa ogolayn kuwa kalu dabaayo dhalinyarada waxaan u soo gudbinay laba wax mid waxa weeye kaararkii waa isdiiwaan gelisay waa saxanood haddaa waxa waa iska diiwaan gelisay oo qaadatay 8700 xidhxidh waxaa iska diiwaan gelisay 3400 kaarkayd waxaa iska diiwaan geliyay 4100 karinna waxaa iska diiwaan iyo qorinayna 3000 baa iska diiwaan gelisay meelaha kee qaydar jeex iyo meelo kaleo badanna waa jiraan dhow iyo toban inay iska diiwaan gelisay ay iska diiwaan gelisay carabaha rasabe ayaanu tirsanana waxaan marti idinka ahay
inaad xisbiga kulmiye aad codka siinaysaan sidii horeba aad u siiseen insha allah. Waxa weyn wadahadalada socda oo khaatumo lala furay, khaatumo waxay codsatay in dastuurka la furo. Walaayla kaftantu waxay yidhaaheen waa diyaa gudoomiyihii baarlamaankay qaadateen, wasiirkii daakhilka qaadateen, wasiirkii caafimaadka qaadateen, kii biyaha qaadateen, hadba daaca laydinku yeesha. Marka taa waa ka fakeraynaa wixii maanta ka dambeeya, bal inaa waxay daaca laynoo raacay ayaynu ka fakeraynaa horta taa ku bishaaraysta. Waxaa madaxweyne axmed maxamed siyaayo wuxuu rabaa inuu ka tago Somaliland oo mida oo walaalaa oo aan waxba u dhaxayn. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa inaynu oofino cahdiga uu madaxweynuhu galay oo aad ogtihiin inuu 3 bilood dabeed ka tegayo dadkana u walaalaha oo ulba walaalaha inuu walaalayo. Waxa weeye daad baa laynoo ammaanay, boqortooyaa laynoo ku ammaanay waftiga. Wixii dambe dib baynu u dhiganaynaa waxyooga yaryarna, hadda waxyooga aynu sheeganayna waa sheeganaynaa, laakiin markaynu codka kaararka qabsanno codkeenna waxaynu xisbigaynu siinanaa abaal baynu dhiganaynaa, waxaynu u abaal dhiganaynaa Muuse Biixi Cabdi. Waa kaasoo marna wuxuu noqdaa darwiish, markuu inala toogo waa darwiish, markuuna ka maqan yeela waa Mujaahid Cabdiidin. Ha guulaysto. Asalaamu calaykum.